الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم وبارك على دي رسول محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه الحديث السادس عشر من كتاب بهجة قلوب الأبرار عن أبي سرمة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ضار ضار الله به ومن شاق شاق الله عليه رواه الترمذي وابن ماجه alxadiid asaadisu cashara xadiidka lix i tobanaad oo kitaabka bahjata qulubla farna kamid ah can abi sirmata radia allaahu canhu wxaa laga sheegay ur qaala rasuul llahi salى اllahu layh wasalam rasulka alla whu yiri man dara qofkii wax dhiba dara اllah bilaahya dhiba wman shaaqa qofkii dhiba oo qofka dhib weyn gaarsiiya shaaq allaahu caleyhi ilaahay subxaanahu watacaala waa dhibayaa labada kalima usuo dhow yihiin xadiiskan laba arimoodoo muhiim ah ayaa ku sugan kowdii hore eal-jazaa-u min jinsi alcamal qofku waxii sameeyo ayaa lagu sameynayaa wanaag buu sameeyey wanaaga loogu abaalgudahayaa dhibaatuu sameeyey dhibaata loogu abaalgudahayaa nacam qofkii la imaada sameeyaa wah ilaaha subxaanahu watacaalaa oo jecel ilaahay waa jeclaana wa ilaahay jecelyay qofkii sameey ilaahay waa jeclaana wah ilaahay ka caroonahay qofkii sameeyan ale waa u caroonayaa qofkii muslin ufududeeya ramihiisa dhibaatiis u fududeeya adduunka iyo aakharaba ilaahay subxaana watacaalaa aakhira ilaahay waa u fududayna arrintiisa qofkii mumin kurbad ka feeda ilaahay kurbad waa ka feedayaa ilaahi subxaana wa tacalaa addoonka xaajadiisa dantiisa guditaankiisa uu ku sugan yahay intii addoonkaba walaalkiisa dantiisa xaajadiisa guditaankeeda uu ku sugan yahay saas darteed walaalayaal qofkii muslim dhiba ilaahay waa dhiba ha ogaado qofkii muslim oo khiyaano u sameeya khiyaanadaasi godkeed isaga ku dhaca qofkii muslim dhiba dhibaato gaarsiiya ilaahay waa dhiba qofkaasi nacam taas horta waa qqof taas waa xukun oo ka dhasha xadiidkii hadda nabigeena calayhi isalaatu wasalaam noo sheegay qof kasta waxaaway ogow waxaad samaysa unbaa lagu abaalguda masalada labaad oo xadiidka laga faa'iideysanahay inay mamnuuc waaye waa xaaraan dadka dhibitaankooda laa daraara walaadiraar nacam qof muslim ah inaad masyn dantii asaga lahaa oo aada dhaafiso oo marka sidaa ku khasaaro waa dhibaato waaye dhibkaas waa xaaraan mase dhib aan jirin baa aslanba ayd u keentay si kasta ha ahaado marka dhib oo qofka mutaysanin in lagu sameeyo la gaarsiiyo waa xaaraan sideedaba dadka aslanba sideedaba dadka arrimahana waa fududaysanayaan dadka waa ku xadgudbayaan dhibaatay gaarhsiinayaan arrimahaasa dhan waa xaaraan ma banaano sharcigeen qofka dhib asiga mutaysanin dhib ku gaarsinin s aslaba mucaamalaadka dadka lala mucaamaloonahay maalan dadka waxbay kala gadanayaan waxbay kala ijaaranayaan waxbay isdhaabsanayaan ay waxyaalaha oo khiyaanad ah ka dhashaa arrimahaas dhan kulli waa xaaraan waay waxaa ka mid a maalan wax baad diibinaysaa way ceebtoodad qarisay waa xaaraan maaa yale da qof muslim dhibaato u geersitay khiyaanada iyo iyo muxuu ahaa laqdabada iyo dhibaatada lagu samaynaya <muchas> kulli waa xaaraan raf muslim ah ayaa waxgadin ah ayaadbe iyo wagaddishi labadii wax kala gadanaya soo dhaxgashay <muchas> <muchas> dhibbaad gaarsiisay waa xaaraan saasoo kalee ijaarad wax kalkala ijaarinay nafsi shay dadba hadii maalan guri akjardad qofa ka ijaarayan ijaarkiisocda mid kale ayaa lacag kale ku siyaadinaya markaas wahaaway qofkii hore waa la khasaarinaya kan cusub ayaa laga ijaaraya kiw dhibaate kan karaystay arintan sameeyen waa ka-in muteystacuuubaagsa muteyst kan yeelayna oo arintaan oo fuliyena saas oo kale wy naa ruux muslim ayaa gabar doontay marka adg inaad maraisagoo arintii ka dhexbahin inaad adagn gabadhi soo doonato wa aana sideedaba mucaamalo kasto mucaamalo kasto oo walaalkaada kula macaamaloonaysid ninaad walaalkaada kaadhibkaada ka badbaado ayaa waajib ah oo ilaahay subxana watacaala ku saaray arintaa markai walaalkaada dhibaato gaarsiisad waa xaaraan oowaa inaad ka dheeraataa sidaa oo kale waa xaaraan qofka labada oo shirkad noqdeen q inuu qofkii shariik la ahaa inuu dhibaato gaarsiy waa xaaraan jiran inuu jiiraankiisa dhibaato gaarsiyo waa xaaraan ool ficlwnqa noot waiska dhaafgurigadmkuamn kartd gurigdatald maku samayn karti wax dhib noqonaha jiraankada a arn lagaa reebay bal ka waran inaad walaalkaada dhibaato toos ugaarsiisobalainaaasidaa oo kaleqofbdn gu lqofbaadn ku leedahay mase waaa deen baa lagu leeyahay marka qofkan oo deenta kugu leh dhibaato inaad gaarsiisid ma aha adigana inaad dhib lagu gaarsiiyi ma aha marka maalan deenba lagu leeyahy waa xajinaa u leeyahay deenba lagu leeyahay waa sadaqaysanaaya arrintaas waa waxay dhib ku tahay qofkii deenta lahaa ayay dhibaato ku tahay qofkaas maxaa yeeley isaga horiis u baahan yahay waajib ku saarna waajib horey oo kugu waajibay in adiga marka arrintaas samaysid waa ka xaaraan sida oo kale dardaarta qof waa dardaarmaya dardaartii ayuu siiyey xoolihii aan u dardaarmay dadkii warasada ahaayeen oo wax dhahlaayeen qof ka mida ayuu ziyaado siiyey arrintaas waxay dhib u tahay dadkii kalea ayay dhibaato u tahay ma banaano waa xaaraan saas oo kale ninkii inuu xaaskiisa dhibaato u gaadsiiyo waa xaaraan dhinac kasta a noqote mase maa maala waama furi rabo waaaa waa furi raba markaasu in xoolo rabaa inuu ka qaato markaasu meermerina dhibaato ku samaynaya saas oo kale naagta marka waa furay waa soo cishtay maxaaway inuu dhibaato gaarsiiyo darteeda saas oo kale axkaamta dhinac kastaa noqotee qofka wahi dadka dhib u keenahay waa xaaraan ruuxi uniyo u inuu arimahaas ku dhaco sidaas oo kale dadka lasku dirdiro laa xawla walaa quwata ilaa bilah musiibo wey arintaas iyadana mase macnaha mase jaajuus la noqdo oo dadka madaxda dadka lagu soo sallido holihiis inuu qaato mase inuu dhibaato gaarsiiyo darteed mase inuu dilo aramahaas hon kulli waa xaaraan saas oo kale nabigeena alayhi isalaatu wasalaam wanuyrnuhuu yiri wuu uhu diiday ruux muslimka inuula argagixiyo maalan hataa ccayaar cayaarba ha noqote oo inaad maalan sayfta madhiisa ku qabto mase mido ku taagto mase waran oo masbuntu hagiisa a ku aadiso waxaran arimahaas dhan ilahgn alla caa wajal ladiina yuduuna lmuminiina wlmuminaati bayri maktasabu wqad xtamalbohotan imn kuwa muminiinta dhibaayaan haweenkai muminaadka dhibaayaan biqayri ma ktasabu wax ay kasbadeen dib ay kasbadeen la-aanteeda dhibaato gaadsinayaan faqad ixtamalu waxay xambaarsadeen buhtaanan been abuur wa ithman demba mubiinan oo cad sidaasa rabbigeen leeyahay subxaanau wa tacalaa dadka dhibaato gaarsiintooda iska ilaali dadka dhibaato gaarsiintooda sideedaba iska ilaali allah subxaanahu wa tacaalaa agtiis wax kaa waxfakanay ma laha wax oo lagu ruqseeyey oo dadka dhibaatadooda ah ma jiraan qof kasta muslin ah waa inu noqdaa qof ilaahay ka cabsanaa cadaabkiisa ka cabsanaay carabkiisa ilaalinaay indhihiisa ilaalinaay maqalkiisa ilaalinahay lugtiisa gacantiisa ilaalinahay farjigiisa ilaalinahay oo kontarool ku socda waa inuu noqdaa ruux kastooo muslime saasa lagaa rabaa dadka dhibaatadaada kada waxa siminkan oo dadka oo sidoodaba crabkooda iska furan yahay wahay rabaan samaynayaan diinta ka mid maaha cuquubo adduun iyo cuquubo aakhara ayaa ruuxaas mutaysana nas-aluullah asalaamata walcaafiya ilaahaan weydiisanaynaa ku nabadgeliya ayaan weydiisanaynaa muslimiinta dhibkood ilaahu naga badbaadi khaatimo wanaagsan ilaahu na si ilah muslimiinta jecelkood ilaahuw ngnagu irsaaq walaa muminiinta jecelkood ilaah nagu irsaaq dhibkooda ilaahuw gacantaana iyo afkaayn ilaah ka badbaadi صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك